wadnaha bariga dhexe. Xaaladda Gaza ayaa soo ifbaxaysa shaxda murugada leh ee sii kordhaysa rabshadaha iyo silica. Maanta, khubarada Qaramada Midoobay waxay ka dhawaajiyeen qayladhaan, iyaga oo tilmaamaya xasuuqa samaynta, caddaynta ayaa sii kordhaysa, ujeeddada si cad oo qabow u cad. Iyagoo hoos u dhigaya tirada dhimashada sii kordhaysa, oo hadda kor u dhaaftay 19,000, waxay sawir ka bixinayaan dadka khatarta ku jira. Dumar, carruur, waayeel, midna kama hadhin weerarka. Waxyaalaha lagama maarmaanka u ah nolosha, cuntada, biyaha, korontada ayaa si khatar ah u yaraaday. Tani ma ahan tirakoob keliya ee waa masiibo bini'aadmi ah. Sida dunidu u daawanayso, khubaradu waxay ku boorinayaan ficilka caalamiga ah, codsi ku saabsan bini'aadamka inay soo farageliyaan. Hadalka dadnimo xumada ayay ka digayaan inay dib ugu noqdaan cutubyadii ugu madoobaa ee taariikhdeenna. Waa in aan xasuusannaa dadnimadeenna la wadaago, in aan midaysanahay. Gaza, wakhtigu wuu dhammaanayaa. Baaqa waxqabadka caalamiga ah ee degdega ah ayaa soo baxay. Ma ka jawaabi doonaa?